dagaal ka dhacay xariyali war ma kaysa wax waran ka hayo jira ani ilmooley ahay teemka wax waa dhacal dhahayna teem ilma aan si siisa hurda oo kal diyaariyay wa marka ma tigin adiga ma tigin adiga fiidiyo adiga oo wato birrot soo adiga qofkaas ma hayn sax ani waa niftirkii wa xariyali ma hayn xaqii wa Nairobi ya Nairobi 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 joogta Nairobi jooga fiidiyo kala keenay fiidiyooga ani aan leeyahay mise wax kale fiidiyo adiga aan leedahay fiidiyoogaas fiidiyo wuxuu ahaa oo ciyaaro xiriyaan garoone ahayd ha stadium muqdisho hay markaas mid kale ma jiraa la soo bandhiga no wariyad ma qaadan saadi ma qaad wariyad ma qaadan maxaa ku falaysaa maxaa ku kallifay hali ma hubqaad nashaab ma hubqaad midna ma sheekad ay aaladda tiktok la joogan waxyaabo aan sharaxa ka baxsan oo ah aflagaado joogto ah hanjabaad ay waalidiintooda ay wacayayaan ay qabiilada ay caayayaan isirnaceyb taasoo hadday sii socoto gaarsiin kartay hadaan laga hortagin ciidanka booliisku aysan ka hortagin waxyaabo ka waaweyn oo ay laga yaabay dad kale inay soo galaan dibna uu ka dhaco sababtoo ah aaladda social media ama warbaahintu wax fiican waa lagu faafin karaa si cagsi ahna waa waxyaabo aan wanaagsaneyn waa lagu faafin karaa waxyaabihii ugu weynaa ee dagaalkaas kiciyay wuxuu ahaa idaacad laga sheegay madaxweynihii markaas dayaaradda la dhacday in qabiilada meesha deganaa mid ka mid ah uu sababteeda lahaa taasina ay gaarsiisay waddankaas in malaayiin qof ay iska dilaan marka social media markaa fiirisidna waa sidaas oo kale haddii la sii wado waxyaabahan hadda ka socda tiktokga oo ah isirnacaybka caayda aflagaadada handadaada in ay sii badan doonto oo ay sii gaari doonto meel aan laga soo waaqsan haddii aan gacan bir ah aan lagu qaban kaasoo eedaysanayaal ay ka yihiin sagaal eedaysane oo xafiiska xeelaaliyaha guud ee qaran ku soo eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaal safeyna abaabuleen falal lidi ku aha amniga sidoo kalena ay sameeyeen inay kooxa kooxa isu abaabulaan fadhiga maanta ee maxkamaddu wuxuu ku saabsan yahay dhageysiga qodobka 116 oo ah difaaca eedaysanayaasha xafiiska xeelaalinta ku soo eedeeyey qodobada sare ku soo sheegnay sihaam xafiiska xeelaalintu eedis markii uu kugu soo ogaayey wuxuu sheegay in aad abaabushay dagaal adiga oo kiciyey bulsho kuna ballamiyey adiga iyo tiim iska soo horjeediin inta u dhexaysa iskoyska jidmarriixaan ilaa Sinai iskoyska Sinai arrintaas looga waran arrintaas ma jirtaa ma jirto wax dagaal hoo dhaca ma jiraan maya abaabulka lagugu eedeeyey muxuuya oo inaad dagaal abaabushay ma jiraa ma jira adiga tiktok leeda maxaa kugu qoran siamtali halkan waxaa la soo bandhigay video xafiiska xalaalintu soo gudbiyey adiga oo cayta maayo arrintaas maxaad uga jawaabay cayatina se adiga oo dad kale muxuu ahaa iscayse ana caysa ma cayta ma cayta halkaas video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaya muxuu ka hadlay videogaas dagaalku ma jiro maxuu ku saabsanay video caadi ah ana gurigay joogo video aan caadi ahayn ma jiree muxuu ku saabsanay video muxuu ka hadlay dagaal iyo waxaas ma ka hadlin
حفيظك هرانتو حكوك سوء دي إنا تكعيسي قبائل إنا استقالان إنا تسببيسي أو أتكعين بلشي سمينيس مجرتو وحفي دي هو أو دقال كاسكو سابسن أو أليدها مجرو مجرو من الكيني وحضلا أو أليدها أو قبائل لوك عنان مجرتو نو ما جرت هاي المشاهدة ناس ميس ما جرت يعني حتى أم دونا عكتي إذا مسار ما ندقني هذا من أم دونا دوك ده قال كذا عي حريا لي ورب كيسا وحوار كهاي مجرى يعني المولية هاي تم كوحوار على ده هاي نتم الماء عن سي سي سا وردة أو كل دياري أيوة ما تجينا دي ما تجينا had xukaysa wixii dhacay eriyadaas tiktok waxa ka socday howlahaas hada xukahay ana warjicli u aad ilaahay ma ho xuk dhan ma ka hayay magaca ikraan adaa faare hagee laga xiray kan haafidan hagee qotal وردي جعل قربان غير حبيب لبس علي حرانو عاني عجين لي صدر انا ميلي خطر كبليسي حاجه حاجه تاجمد مركو غيره بليسك انا كرت كي كنت ستاقنا ازقوزك قجعيلة تاقنا مغن قدوم يري حفيزك حيرلان انتو halkaas wuxuu ku soo bandhigay fiidiyo adiga oo wato bir wato soo adiga qofkaas maayo sax anigu waa niftirkii waa hay haddii meshas waa gudoomiye waqti ya waqti yaro waay dagaal kale oo meel kale isku qabtaa oo xagee xagee had waa bir waa bir gudoomiye yalla dagaalis كوا سين مدا سين يعني قبر سين اسل دغالي هي اكاس مركا دغال كاس ما اهين كان وين قدامي دغال كاس ما اهين كان وخي والي فرحي تا مد سدح بري اخرنا دغال كاس ما دغال هره وحنا وفوستو وح دغال هدا جيرن ما قدامي وح جيرن وح كما جيرن فيديو كان كاسو سو بندغي حري على ما هين حقيوا نيروبي يا نيروبي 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 جوكتا نيروبي جوكا فيديو بلكينا اوكي ليكو سابسنا فيديو ما كو سابسنا واخ كونيكو ما دحرك يا عادي لا نسك شيكينا لا تقدر لا
واسك شكينيس حسيس كحلان تحوس إذا إنا أبابولي سيتجعل قبل يكعم بالشو كلام ذي يا ما جرت وحس wuxuu ajis ku soo koobay in xafiiska xeeraaliyo oo matalaya qaranka Soomaaliyeed oo dhibana ka yahay qaranka Soomaaliyeed ma muuqata aflagaato hawada loo mariyay ama cid astaan u ah qaranka madaxweyne calan ama markaasii bulshada ay ku koobantahay qaranka Soomaaliyeed midiga maxaa lagu yiraahdaa waxa maana inay isticmaal la dheekarto weliyad hub maqaran saadi ma hub qaad weliyad hub maqaran maxaa ku falaasa ما هو كلفاي هاري ما هو قالت نشاط ما هو قالت مين مشيكر لكن افك ما دافت عليه هو هاستين مدن قدوم بيه ايدنا عسكريات ماها هم مالها ان دولته ما شقيسو ان وحا هو شقي كل كليه وحي كاهد عشان سوشيال ميديا كو جفتا سوشيال ميديا كو كلا كحسي كاهد مدن قدوم بيه ايدو مركي مسكولاد هاي سدن مدن قدوم بيه ما جفتو قف سيجار سيجار اه اي مغي عيد او شيكتي اي كو هندديسو heblaaya gudilaya ama heblaaya san ku yelaya madan ku dumiyaa way raati kuma jirto kaliya waxa leedahay iskooladan anaga sameeyna waana iskooli waa qof dumare waa faan labo in lagu xukumo ciqaabta ugu adag ee ku xusan qodobada aan ku soo eedeynay sida ku xusan qodobka 121 heerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed uma naqdan xabsi daba uma naqdo saddex bilood ay xiraayeen waa dhibaateysiin uma naqdan hal laga xayiro wari inta dhiga in wax laga xayiro yow caayo yow dilay sidoo kale luquntooda xur laga dhigo dadkii damiintay maadaama damaanad banaa ku joogto in loo celiyo qarash damaanad hadii ay ka taalo maxkamada sidoo kaleena in loo hoosigi ahaa baal marsana dastuurka ku meelgaarka ah in shuruucda kale dalka ahaa in la xayiro kootada ay baraha bulshada u isticmaasho kani waa premier walad lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet